waa in yah fara badan oo ku soo duulay meelo ka mid ah Soomaaliya. Dhibaatooyin badan ayuu u geystay dalagyadii ku yaalay qaybo ka mid ah Soomaaliya oo ay tacbin jireen dad Soomaali ah. Koonfur Galbeed waa meelaha hadda dhibaatooyinka uu geysanayo. Beeraleyda degmada Xudur ayaa xilligan wajahaya xaalado adag oo kaga imaanaya anyaxa ku habsaday dhowr hektar oo beera ah. Isu duwaha wasaaradda beeraha Koonfur Galbeed ee gobolka Bokool ayaa maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqay in ay soo gaarto dadkan markii saddexaad uu soo weeraray anyax dhibaatooyin badan u geysanaya beerahooda xilli halkaasi ay ka socdaan howlo lagula dagaalamayo anyaxa. Anoo isuduwaha wasaaradda beero gobolka Bokool ah may hagujeediyey geedka intaa ku jeeyay ima ku sheegay amba tali iyo tusaale kale ilaanka ilaahay roob kale oo ku seyto ilaahay roob yaa ku jawaabay ona may hadaagay geedka ilaahay roob shooge beerogi oo xudur soonayay beero xudur soonayay walbadan sheegay walbadan la sheegay ayaa ilaa 25 kilometir isku weer ah yaa timaanta geedka oo jamaad ayaa ka degan yihiin marka bahalkan walbadan la sheegay hadda yaa maqan oo sunto hadda wasaarad beero 20 hab oo aato nin sheegay qaab hadda geerad kumaak holgalni warka buufi way kula daali geedka arag oo haytan walaa hadda geedka inta yaalo beero geedka dhatoo ka degan lan walba ki awlaadkii dugsiyo hay ki ilaahay roob maalin masas qol hay lan walba lanki beerlaha ee ki in lahayn balad ku baa ku tabay geedka beero la dharoogo wal taagleen haraw oo wal hukoomada korona ma ilaahay leey wal hukoomada kor meelo badan oo kamid ah Soomaaliya ayaa xilligan waxay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo ka imaanaya anyaxa faraha badan ee baabiyay hektaro beero ah oo ay tacbanayeen dad shacab ah oo ku kala dhaqan 18 gobol ee dalka. Umar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.